waxa weyn magaaloyinku waxay ka cabanayaan sixir barar laakiin anagu maba haynaba waa sixir bararkii baaba aanan haynba sababtoo ah waxaan ku soo gadanaba ma hayno neefkii xoolaha dee sumnibana laga siin maayo gaadhiga dib loogu soo celiya geelu sida u xamsanay wariy haddaan kuu sheego waxaya dee barasaydka ama shilintu waxay dhalisaa laxawgaal waxa weyn shilin oontay ayaa heshay abaarta waxaa la yidhaahdaa xooluhu kaa joogsadaan xooluhu kama joogsan biyo la'aan baa haysa waxaa kaloo haysa wax laga iibsanaya ma jiraan dadku xoolahooday biyo siisan jireen beriga hore weligoodba xoolihii marka laga iibsan waayo biyana heli maayaan raashinna heli maayaan baadku waa iska ladan yahay xoolaha nalagama iibsado ama ha wacnaadaan ama ha xumaadaan cunuunkii wuumika ku soo tara geeli aad baa laga soo cabanaya aad baa laga soo cabanaya geeli cunahaasaa wada bararay marka waxa weeye xoolahaasi imika aad waxa uu tacallusiisan yihiin waa safar qaatay saacado badan oo aan ugu kurgelinay xaaladda dad iyo duunye ee deganna ka mid ah gobolka daadmadheed waxaana bulshada ku nool deganadaasi ay sheegeen biyo la'aan baana ay ku aabsatay maadaama oo deganada gobolka daadmadheed oo tiro badan aanay ka jirin riigag iyo sidoo kale ceel biyoodyada ay kaga baxaan xaaladdan adag ee biyola'aaneed ee soo food saartay sidoo kale shacabka gobolka daadmeer waxa ay sheegeen in xoolihii ay biyaha iyo baadkaba siisan lahaayeen aan wakhtigan laga iibsanaynin marka ay u soo iibgeeyaan suuqyada sayladaha magaalooyinka waaweyn ee dalka dadka ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka daadmeer oo CBTV la hadlay waxay intaasi ku dareen in xanuun aanay garanayn inuu kaga dhacay geela waxa weyn abaartu meel bay ka tumaatidaa dadka iyo xoolaha maanta abaartan waxay ka tumaatay dhinacii biyaha iyo baadka waxa weyn diraacaha qaar caruurta ayaa leetaa waxa weyn qaar xoolaha leedaa waxa weyn laakiin xoolaha aan geelu ku jirin way caafimaad qabaan waxa weyn laakiin waxay diraacdan ka tumaatay biyihii iyo baadkii mid xoolaad iyo mid dadba waxa weyn magaaloyinku waxay ka cabanayaan sixir barar laakiin anagu maba haynaba waa sixir bararkii baaba aanan haynba sababtoo ah waxaan ku soo gadanaba ma hayno neefkii xoolaha dee sumnibana laga siin maayo gaadhiga dib loogu soo celiya geelu sida u xamsanay wariy haddaan kuu sheego waxaya dee barasaydka ama shilintu waxay dhalisaa laxawgaal waxa weyn shilin oontay ayaa heshay oo waxa weyaan barya laxawgaalka qanjo barar wasaaradda xoolaha wasiirka waxaan ka maqlay tiim baa la soo saaraya waxaan leeyahy wasiir noogu soo horreysii wade geela waxa weyaan tallaal bay keeni jireen tallaal laakiin waxa weyaan imkan waxaan u baahanay daaweyn baan u baahanay wariye xarun xanaanada xooluhu kuma laha laakiin waxa weeye gobolka daadmareed ayay ku leedahay laakiin hadda halkan kuma laha ee magaalada adaba goryaale wax dhimashaa adda ma haya laakiin xanuunkii wuumika ku soo tara geeli aad baa laga soo cabanaya aad baa laga soo cabanaya geeli cunahaasaa wada bararay marka waxa weeye xoolahaas imika aad waxa uu tacallusiisan yihiin waa geela adhigu waa ladan yihi waxaan ahay guddoomiyaha magaaladan kala bayd odaygii magaaladaan ahay odayaashii kalena waa kuwani hareere jooga halka waddankan waa ogtiin adaba xoolo dhaqato xoolo dhaqato gu lama helin dayrna lama helin labadaa marka la waayo xooloha de waxay cunaanuno nimcada ilaahay siiyaabay ku nafaqaystaan bilaadanka haystaana markaasay nafaqaystaan nafaqadii xoolihii marka yaraatana sayladdii haddii rabbi xugmaayo sayladd maanta dardarsi oo ladan oo xumana waa jira dee dardarsi maaho xooluhu waa xirin dadka xorta xaaladiisu xaggii xoolaana saasay ka tahay xaalada abaareedna saasay ka tahay marka halkaa ay marayso baahida ilaahay baa reeba ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa mid ballaadhan oo haddii rabbi xugmaayo ummaddiisa gaadha ayaanu ilaahay ka baryaynaa baadku waa iska ladan yahay xoolaha nalagama iibsado ama ha wacnaadaan ama ha xumaadaan oo wax lacaga oo siilida oo xoolaha laga iibsadaa ma jirto qaar aan xoolaba lahaynna way joogaan dadka waxaan farayaa dadkooda maqan ee qurbaha ku maqan inay dadkooda halkan jooga waxay ku soo caawin karaan ay ku soo caawiyaan iminka muddo laba bilood laga joogaba ayaan soo maray ilaa beli saciid ilaa hawdka dadka ugu ladan baynu ahayn berriga hore waa lagu soo guuray biyihii markaa iyo cawskiiba waa la ysku cunay soo guurta ayaa intaa cuntay xooluhu iminka wax had iyo gooraale dadku xaqiiqada kama warramaan xaqiiqadu waxay joogtaa xoolaha weli wax joogsaday ma jiraan laakiinse dadkii waxa jooga waxba laga iibsan maayo
sida la jigeed dadku way isla wada biya beele abaarta waxa la yiraahdo xooluhu ka joogsadaan xooluhu kaba joogsan biya la'aan ba haysa waxa kala haysa wax laga iibsanaya ma jiraan dadku xoolahooday biya siisan jireen bariga hore waligoodba xooli marka laga iibsan waayo biyana heli maayaan raashin heli maayaan marka waa xoolo xoolo ku nool xoolaha ay ku nool yihiin xoolaha haday biicu waayaan way isla baqtiyaan marka waxa la leeyahay intaanay isla baqtiin dadka biyo hala soo gaadhaan waxaan aniga u yiraahdaa lix bilood hadduu dhaafo lix bilood imika lix bilood oo wuxuu marayaa maxaan ku yiraahdaa roob laana lix bilood hadduu madow arigu waayo uu dhaafo isagoo taagan aad moodayno hilib leeyihi inuu dhinaca u dhaca dhiiguma ka dhamaada dhinacun buu dhaca arigu waa joogaa imika horta arigu wali waa nooli laakiin neefka la gowraca dhiigka iman maayo marka hadda halkaas eelada neefka ugu weynaad soo qabata aad gowracdo dhiigba ma leh sacab dhiigga ka iman maayo adiga gebigiisa waa dhiiglaanta hadduu dhiig ka dhamaado neefka u dhaca horta xooluhu waa caynka ah markay nafaqo waayeen way xumaadeen xoolihii welise waa nool yihiin ibrahim chokar cba tv hargeysa